عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغاديكم عصافير من الخلد تغرد بين أهليكم جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغاديكم جوانحنا لكم سرر ومن دمنا نغاديكم أحييكم وبالأسواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم ألا ما أجمل اللقيا وما أحلى تلاقيكم بكم ضاءت محافلنا وعم النور ناديكم أحييكم وبالأسواق ناتيكم فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نوديكم فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم بكأس الحب مطرعة وطاف الود ناسقيكم فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم بكأس الحب مطرعة وطاف الود ناسقيكم بكأس الحب مطرعة وطاف الود ناسقيكم أحييكم وبالأسواق ناتيكم فوينا قرشو يا قوم بيرتا قراني ماذو نفتقالي قالوا ريرتا قراني ماذو قبيلي دنست لك الدفاع ربتا قراني ماذو قوت اسكدو ولو قياس له kitaabkaad la qaadato wax qabsatay rabtaa qarani maadu qiima weyna qarani maadu qiima weyna qorsho iyo aqoon bay rabtaa qarani maadu nafta qaaliga lowray rabtaa qarani maadu qabiil iyo daneest laga difaacay rabtaa qarani maadu quwad isku duuban oo qiyaas laho kitaabkaad la qaadato wax qabsatay rabtaa qarani maadu بسم الله الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم دكتور إمام شيخ حسن جامعي كان عصتنا وضياش لقنك والدينتا معلمينتا iyo ardada bahda saxaafada iyo dhammaan qof kasta halkaan magaca ay ku fadhido iyo masabkaba waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh oo ah salaanta islaamka tan ugu qiimaha badan salaanka bacdi sidoo xiriiryaha ka dhawaajiyeyba halkaan maanta waxaan soo qabanqaabinay xaflad aan ugu talagalnay caruurta agoonta ah iyo doctor imaam xasan jaamici oo ka mid ah samafalayaasha hay-adda almustaqiim aadka u caawiya oo runaantii maalmahan jooga magaalada muqdisho sidoo kale xafladdu waxay wadataa ujeedooyin fara badan oo ay ka mid yihiin maadaama aan ku jirno bisha abriil oo ah bishii la asaasay hay-adda almustaqiim foundation sidoo kalena ay gebagaba noomanayso sanad dugsiyeedka iskuulka agoonta almustaqiim marka maadaama xafladdu ay intaasoo ujeedooyin ay kulansatay waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in aad nagala soo qeyb gashaan farxad weyn ayayna inoo tahay waxaana aad iyo aad kaga mahad celinaynaa waqtigiina qiimaha badan ee aada noo soo horteen intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan warbixin guud ka siiyo hay-adda almustaqiim iyo iskuulkaba sidaan magaceedaba ka arkaysaan hay-addu waa hay-ad samafal ah oo ka shaqaysa dhammaan howlaha guud ee samafalka si gaara waxaan xooga saarnaa dhanka waxbarashada caruurta agoonta ah iyo kuwa danyarta ahba hay-addu way 2 sano jirsatay
laakiin iskuulku muddo sanad ah ayuu noo shaqaynayaa caruurta agoonta ahna si waxbarasho oo lacag la'aan ah ayaanu intaas ugu soo shaqaynaynay waxaana intaasoo dhan naga caawinayay ma ahan dowlad ma ahan hay-ado kale oo caalami ah dowladaha ayaan walaalo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay oo maanta tusaale aan soo qaadan karno imaamka oo halkan fadhiyo iyo dad kale oo walaalo Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibadiisa marka waxaa xusid mudan in gudoomiyaha hay-adda Cabdixakiin Cabaas Xaaji Iimaan oo ah aasaasaha sidoo kale ah gudoomiyaha oo naga maqan yahay laakiin uu salaan qaasa uu soo diray dhammaan ardada iyo marti sharafkaba marka maadaama uu waqtiga hayo soo gaabinaya intaasaan ku soo gabagabeynaa insha Allah ma maasantiin soo dhawaada gacmo far ku soo dhawaada leeyahay assalaamu calaykum ilaahay baa mahad iska leh inta ka shaqaysay mu'asasadatan oo soo aliftay hirgelisay intaan oo caruura haddii alla kuu roon yahay keentay u raadisay ikamka ay ku soco lahaayeen ayaa waxaan leenahay waa mahadsantihiin ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin ilaahay idinka siiyo adduunka fi nicma aakhirana fi ljanna waxaa qabateen shaqo aad iyo aad u wanaag badan oo adduunyadana sharaf ku leh aakhiradana ajir ku leh ixtibaanka dambe iyo mustaqbalkana aayatiin ku leh ayaad qabateen waxaan idin leenahay ilaahay idinka ajir siiyo sii wada inta kale oo idin aragtana kuwa idinku dayda oo sidaan iyo si lamida samaysa Allah ka dhigo intaas kadib waxaan rabaa inaan haddana mar labaad u mahad celiyo intii gacan ka geysatay oo barnaamijkaani inuu hirgalo ama maskax gelisay ama maal gelisay ama juhdi xoog iyo xirfadeed gelisay ayaa waxaan leenahay ilaahay ajir ha idinka siiyo waana ku mahadsantihiin intaas kadib mar rabo inaan hadalkaygu wax lagu farxo oo aad iyo aad u sharaf badan oo qiimo leh ayaa noo muuqanaya dhammaanteen maga waxaan u wada mahad celinaynaa raggii sidaan u soo qabanqaabiyey waxaan leenahay mahad ha idinka gaarto ciyaalkana kuwa ka faa'iideysta oo ku himilo gaara oo wax ka barta Allah ka dhigo oday xaajo wuxuu ka yaqaan anagu nabadoonaan ahay duco ka yaqaana barnaamijku hadduu wax barasho iyo qalin galo waxa yaqaan dadka ama siyaasadda ku shaqeeya ama wax barashada ku shaqeeya oday xaajadiisu waa duco marka waan idin ducaynaynaa ciyaalka ku barakoobo wax barta Allah ka dhigo intii maskaxdeeda gelisay oo maalkeeda gelisay oo muruqeeda gelisana adduunyo nacmala iyo aakhira janna Allah siiyo waxaan ku baraarujinaynaa inta ilaahay wax siiyey inta wax loo qabto amba wax lagu bixiyo waxa u wanaagsan agoonta marka ninka ilaahay waafajiyane sadaqa jaariya Allah uga dhigo ninkii maantay u jeedane kii la qabsaday wax ku bixiya Allah ka dhigo kuwa hadda noo muuqanaya iyo kuwa aan noo muuqanaynba kuwa wax ku bixiya Allah laga dhigo waxaan rabaa hadalkayga inaan badiyo mar rabo waa mahadsantihiin السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. وحاهم مهد علينا إله سبحانه وتعالى كبعد وحاهم مهد علينا استقيم. وحاهم مهد علينا هيد المستقيم فاونديشن. بسم الله الرحمن الرحيم. أنتي أولادنا وحنا برتي عيار معها. الحمد لله رب العالمين. أنا ولداران رعاي أولادنا إلهي وحييك أنا هيدان. وحال عقل أنا يوجو برتا أو بوجا يسيسي أو دركي يوجو قطي أو قلنكي يوجو قطي الحمد لله رب العالمين
ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin allah ka siiyo ilma aabbiyo hooyo aan lahayn oo gabadheeday dhashay ii haayaan wax aniga aan dhalay ii haayaan agooman maanta wax la soo koobi kara ma aha waxaan tuugana adduunya aakhiro inaa ilaahay ajri iyo xasanaad aan la soo koobi karin ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka siiyo wax kasta ilaahay baa yimaado adduunkan waa laga tagaa alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin waa galanka hore iyo galanka dambe laakiin alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin waxa maanta waxaan celinayno waa hay-adda almustaqiim foundation alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin wax weyn ayay ii tartay anoo 5 cunug la daaraan dhacaayo oo maanta wax barasho aan yimaadan waa dadka ii qabtay maanta waxaan soo koobi kara maba ahba aniga gaar ahaan bay ii taani aad iyo aad aniga 3 cunug ayaa ii joogto horta 2 aniga dhalay waa 5 saddexna hooyii aabba male gabadhaydaa dhashay madfac ayaa kula dhacay hooydoodii aabbahooda way dhinteen maanta hay-adan waxaan soo koobi kara maba ahay si gaar ahaan aniga ii taabatay ilaahay ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin allah ka siiyo waa u ducaynayaa markaan salaada dukadani faatax ayaa u marayaa casharka ilmahay ugu dhigeen hataa maanta waxaan soo koobi kara maaha say wax u barteen waxaan soo koobi kara maanta maba qofkii buug iyo qalani maanta wax barashii yimaade ilaahay ajri iyo xasanaad allah ka siiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu duqaydii iyo ikhyaartow ducfigaa inaga muuqdeen la dulownay dhammaan jahli baa ka dambeeya ee uga hiisha dadkiinna oo tacliintaa u dawaaya dadaaloo ku dadaala durriyadiinna barbaarshoo dugsigeeya carruurta mana koobna duruustuyo dugsiga ugu horeeya kolkuu daaradda joogo dabeecaddaad ku dhaqdaana iyana waa darsi gaar ah ilmuhu marka macallinka wax u soo dhigo markay guriga yimaadaan waxaa la rabaa in wax la sii baro waxa la sii baraana waa dhaqanka inuusan hadal xun maqlin waxun arag aabbahay hooyada hortiisa waxaan munaasabayn isku dhihinaa la rabaa kolkuu daaradda joogo dabeecadaad ku dhaqdaana iyana waa darsi gaar ah deegaanku waa ku kaleeto dadka jiiraanka dariska iyo sida looga dhaqmo isna waa duruus kale duhur iyo fiid la ciyaar ilmahaaga duhur iyo fiid la ciyaar waa damkaaga iyo dhiigga iyo daamankaa ka dhuko hanow diidin dhabtaada naxariis iyo dulqaad iyo dabacsanaan oo muuji dilku maaha canaano ushugowga dartaa iyo durba qaydin haboobin ee dareensii qaladkiisa canuga yar ilmaha yar ee wax la baro gaaray markaad wacdo oo tiraahdo aabe maxaad maanta iskuulkii ama dugsiga u aadi weysay adoon ku qaylin maxaa ugu goysay oo wareysatid hadda berri markaad tagtid macallin waa ku cananaa maxaa samaynee madaxuu qalaa moogta aabbu u laabmaayo leeyahay inuu is u laabanayna u badan tahay laakiin haddaad garaacdo waxay kadib xanuunka waa deyna asna wuxuu leeyahay shalaba waa laytumay maanta haddii laytumana wax weyn maa hadda dhawaan waa soo wada marnay marka qaydin haboobin dulba qaydin haboobin ee dareensii qaladkiisa kol duruusta la fiiri oo howdaynin ustaadka kol imtixaan la diyaari kol daadihi aayar oo wixii ka daahan u sheeg daahinna waa aqbalaayo u ducee ubadkaaga hoos baanse kuugu yar duqayne duqow jaahil ahoon deel iyo wow kala soocin dhacaskoodu ma yeelee qudhiinu qaata duruus odayaasha laftoodu waa inay wax bartaan macallimiinta ducaystiyo maamulku dugsigan oo duruustaad bixiseen iyo dadaalkiin iyo hawshan waa u aayay deegaankuyo dadku way u bogeen duul shalay caamo ahaabaa hiigsanaya digrii iyo darajooyin sarreeya dadse abaal ma gudee daa'im haydin gargaaro waxsaan kuugu daraa dadse abaal ma gudee daa'im haydin gargaaro waxsaan kuugu daraa oo dardaaran iyo talaa inaad soo tirkisaan dardar sii gelisaan oo gaarsiisan dalka oo dhan ardayda iyo dulaabtow
waa lagugu dadaalay haysdullooynin qudhaado wax waa fahmi kartiin inkastood yar tihiin intaana ummada dartiina isugu imaaday in laydin jecel yahay waa idiin muuqataa mahno waa laydin darajeeyey ee haysdulleynin adinkoo haysdulleynin qudhaado oo doctoornimo hiigso iyo digrii ka sarreeya haddaayicin wakhtigaaga dugsigii kol aad joogto kol aad daalacanaysood casharadii dib u raacdo kol aad daashashka xaaqdoo digsiyadood marxashaa ood ka ducaysato hooyo saxadaada daryeel oo allaylkii durba seexoo ha ku daahin bannaankee oo kolka waagu dilaaco darba oo ishagaaji buugaagtaada diyaarso ee dirays wasakhaysan iyo weji diifay ku taalla dugsigii hala aadin habeenkii dhaqso jiifo subaxdii intaad markaad soo kacaysa dharkaaga isagoo kuu laalaabanaa la rabaa inuu meel ku yaalo markaa bixi tagta bacdina waxaa raadaysa caskayga kabeyga xagee dhiga buugaygii ma la rabo ceeb waaya wixiina diyaar ha idiin ahaadaan hooyana ha loo kaalmeeya marka guriga la joogo gabar iyo wiil hooyo ha loo kaalmeeya marka guriga la joogo inta badan saan maqlayna aabba allah u naxariisto hooyaha la daryeelaya dadka aad la socaysiiyo kala dooro axsaabta kuwa dariiqyada taagan ee dadka baarta ka leexo oo xabad loola daleeyay adiga yaanay ku daareen ama dabin kaloo u maleegan dalaq intaad ku tiraahdo dib hadhow ha shallaayin kuwa diirta caleenta ee inta jaadku dullaystay duhurkii iyo allaylkii derbiyada la fadhiista oo dawarsiiyo shaxaad ku doondoona marqaan oo inta ceebi dabooshay wejigoodiiba diirmay dadba ha kugu xigaane ha ka qaadin kaa salaanta kadiid dulli weeye ilaynay la soco oo la saaxiib ardayga waxbarta sida adiga macallimiintaada waalidkaaga la saaxiib qof xun ha la saaxiibin xataa hadduu walaalkaa yahay ama in adeerkaa yahay dadku u xigo ma ismaqallay عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلالة عظمته. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول النبي الكريم صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع سيئات الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن وفي رواية أخرى حسن صحيح. وحان سلامتي إسلامك كودا سلام يا مامولك المستقيم سوماليا هل كان جوجا أضياشا دقنك نبضوندا جناعستها والدينتا أرضا المستقيم وحن إذن لي هي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaan rabaa inaan idiin sheego aniga waxaan ka mid ahaa culimmadii lagu martiqaaday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee ku martiqaaday shirka culimmada Soomaaliyeed ee meel walba laga keenay ee lagu raadinayo xal waara in loo helo Soomaaliya. shirkaas ayaan u imid ajendaha waxaa igu jirtay markaan soo baxayay gudoomiyaha iyo mu'assiska ururka al-Mustaqiim iyo aniga kulankeeni waxaan ku heshiinay anigoo aan soo arag al-Mustaqiim iyo markaskeedii iyo ardadeedii iyo waalidiintii iyo intii haysay iyo intii cilaaqo la lahayd inaan soo laaban. anna waxaan u arkay inay ii noqoto priority number 1. waxaan idiin sheegayaa wax la qabto waxa ugu khayr badan إلهي سبحانه وتعالى عبادة العابد كذب إنسان أو وحلا ترى. حديث أيها وحاجر رسولك عليه السلام أو كشا كان أيو بعد إنسان كمركو عابد إلهي سبحانه وتعالى
وحادتك وخير بدن خير الناس أنفعهم لعياله ساسو ده إلهي سبحانه وتعالى رسول كيس دتك وحا خير بدن كان إلهي سبحانه وتعالى دتك أبو رئي واحتره كواس هدنا واسيك خير بدين هدنا كواس وحا أصي خير بدن أقونته قفك واحتره وحان الدليل وما شكلي رسولك عليه الصلاة والسلام ويري أنا وكافر اليتيم كهاتين مركاسا وحاليري فرتيسة توحيد سته iyo farta dhexe oo rasuulku isku qabtay wuxuu yiri aakhiro marka la tago jannada gurigeyga waxa ku dhagan kan kafaala qaada agoonta gurigiisii gurigeyga isku dhagan yihiin marka ma ahan jannadu galaya oo kaliya way ka sii dheertahay ma aha qayb kamida qaybaha sarsaru galaya maya rasuulka meesha uu galaya jannadu ka galayo dariskiisu noqonaya marka anaga markii mashruucan aan galin isaasan ku galnay aakhiro درجة وحال رادية آخرة درجة معها درجة أدون صدح دباتي لهذا أما الدرجة ذا كان لمنيسو أنا إذا لقى قاضايا سمارك مرك وزير لك هذا وزير كل بدلها يو ولقى قاضايا أما أذا كان لمنايو أما أذيك أيها كتجاي forever أما وحال نعيس المصيبة درجة ذي على جاي على لفتة المصيبة كل عضو وأدويده سكة لك قاعد إيضون أهمبا مركز سيدات رادد وحاجة درجة عند مانين نبي وحور عليه الصلاة والسلام حديث يا بدن إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاثة صدقة جارية علم ينتفع به ولد صالح يدعو له حديث كاسحوت الماما يا قيب كم إذا أقونت كلمة قيبتي واي ووحبر شذا علم يكون انتفاع عيان مركز كتكتو أضو كجر قبرك وحا أركيسا قبرك أو لغون نورنا وحا لها نورك انتو كيمت وحا لها ويلكي هذا وقرآنك أخرنا قف آد كفالة قادة ذكر أخرنا قرآن أخرنا مركاسا قبو أيا قبرك سوق لها رسولك عليه السلام وحويري كما قنقلا حر قبرك كليل كيسو كليل قونيو لها ونبضا كما قنقلا صدقها كما قنقلا لها رسولك عليه السلام وحاد أركيسا قبو قبرك سوق لها وحا لها حقوق كيمت waxaa lagu leeyahay wiilkii agoonta ee aad ka faala qaaday Allahu akbar tasalaadu galay qabowgeedo waay marka anaga waxaan rabnaa almustaqiim aniga sheekh xasan jaamici ahaan oo imaam ah oo ku takhasusay shariicada islaamka waxaan rabaa qaybta shariicada islaamka iyo quraanka in la xoojiyo si maanta Soomaali waxa burburiyay waxay ahayd ama la tuhmayo dad juhaal ah diinna aan shaqo ku lahayn markay ugu yarta xitaa dhaqan ahaan ama aysan fahmin anaga waxaan rabnaa ilmaheena diinta inay fahmaan ma aha inay xifdiyaan oo kaliya quraanka inay xifdiyaan axaadiista inay xifdiyaan inay fahmaan almustaqiim waxaan rabnaa inaan ka dhigno iskuulada jamhuuriyadda Soomaaliya ee la tartamayso kuwa ugu sareeya hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan rabnaa kafaalada iskuulkan saan u bilownay waaye inda geel hoos aan u hadlaynay waxaan rabnaa waalid kasto oo Soomaaliyeed oo Ilaahay gacantiisa wax u galiyay ama wax ka soo harayo ama hadaysan wax ka soo harin xitaa rasuulku waxa la weydiiyay guryaha kee u khayr badan la yiraahdo alayhi salaatu wasalaam guryaha oo ummadda ay degan yihiin kee u khayr badan wuxuu yiri guri waxa u khayr badan guri agoon jooga ama agoon laga taakuleeyo Allahu akbar soo ma jeed lidaalika qof xadiiskaas maqlay oo gurigiis aan agoon joogin أما أقول لك تأكلين ننا رسولك يمد عليه السلام وحول يا رسول الله جف قلبي وده قلبي يا قلالي أنا مركب قفك قلبي يسوق قلاله أما الدم بيا وقلي أما ماركت إيمانك يا هوس ودعي أما شيطانك يا كحوك بتي وحول يا رسول الله صلى الله عليه وسلم ما حان سمعيا مركز وحول رسولك عليه السلام أقول أد مضح أوصل لحظة حتى في أنا وحسي سماها وأتكت أكليه حق أساسي مضح أوصل صلاح ذي qalbigaagu qoy ayuu yiri rasuulka kaleey salaam agoon wax sahlan ma ahan waa hadalka daayt in geel uu dhahay wax weyn way u dhahay hawshan waa run aniga waxa aan qabanayo waa badan yihiin ummadaas culimada kaalmeynaysan kamid ahay laakiin waxa maasha aan u joogo labada wig aan joogo waxa igu weyn hada xaqiiqo aan sheego shaqada maanta alxamdulillah inaan dhahawaay aniga alxamdulillah inaan dhahawaay maanta 10 aan bixinay hadalka kulkulaan dhahay nina wuxuu yiri muqdisho ma joogta ka hadlaysa ha aniyo ina is ilaalisa Soomaha waxana waa la ilaaliyay
markaasaa wuxuu yidhi oo dowladda ciidamo adag kuu soo dirtay miyaa oo kugu wareegsan iyo gawaariyaa lagugu wareejiyey miyaa mayaan dhahay agoon almustaqiim ay ilaalinaysaan dhahay الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله دعوة ذاتك جارسينا أو حق شيء أن عندك عبسين إلهي ما هنا إلهي سبحانه وتعالى وحكو إلى الله أقوم تان قروح ذبضا أنا وحن ربا هل كان كشيء هل أقوم يقول قرنا أقوم بدنا وحبان صو أروريا أقوم تحرر أنا أقول شيء ما أنت شيخ حسن جامعي وإدهور جوجا إلهي إذك يسمنا جوجنا إلا أن كان أنتو وحن ربا أنا إذن شيء إنك وجو بشاريه meel kastoo laga soo waco Minnesota laba magaalo ka kooban tahay Twin Cities aliyada Minneapolis iyo St. Paul ani St. Paul aan deganahay caasimada Minneapolis way ka baxsan tahay markii la soo waco oo la yiraahdo hal agoon kafaalidiisa aan hayaa markii maama ay dhahdo qof uma diro si fiican u dhageysto qof uma diro mana u sheego waxa laga culimada qaarkood ay dhahaan sheekh busy yaa tahay masaajidkaaga ilaa 20 ka shaqeysay ما هل قف تلفون ودرتي جاري هقاطع كصدون إن أن كقريه أن أرضاه الباب كان قراعة مركل لا يفرع وحلين شيخ حسن ومحاكو كان يا ذيك قفها بس كسودري اللي هذا محاد عي محا أنت نبقى أو برف كي وحسا أوتمت حنا دور موجودين وحنا أركي أو اللي يتوسيا ده وقال لهذين ويصاوع مركز دونتان هبين قلب ظهر وإيمانا يا وإذا كقابايا مركز ساسان سمعنا صوت وحبان أرقني dadkii dhageysanayo fiirsanayo soo moo hadaan dhahay walaalkay waxaan dhahay walaalo barnaamijkan qurxi ajraad ka helaysaa macnaha anaga universal ilaahi ha barakay universal aamin u dhaha markasto oo dacwo iyo barnaamij aan qabanayno waxa dhahan sheekh xasan oo anaga waxba ma jaaj gareyn karno adi waxaad garato marka maxay u taagan dacwada islaamka iyo diinta Soomaa dadkaas kale loo duceeyo waa ilaahay inuu xifdiyo iyo dhalinyarada haysi iyo dhamaantooda sababtoo ah dacwada kaalmeeyaan marka waxaan ula jeedaa walaalkay Soomaa waxaan dhahay walaalo barnaamijka waa barnaamij weyn ani igu qiimo badan dacwo ahaan waa barnaamijka igu weyn marka sida ugu quruxda badan loo soo bandhigo waxaan saas u dhahayaa markii barnaamijka u damay markaan duubnay teleefankeyga iyo kan masaajidka iyo kan assistantkeyga waa kala joogsan waay sheekh xasan qof noo soo dir sheekh xasan anaga diyaaran nahay anaga haafan bixinayna anaga 3 meelood hal meel waxaan ka dhignay halkii agoon $360 waa $1 waay $1 waay maalintii halkii agoon oo la bixinayo uniformkiisa maaragtay dhar waxaan u jeedaa buugaagtiisa ijaarka meesha macallimiintiisa waa kafaalo buuxdo oo raashinka kaliya ka dhiman tahay agoonkaasi la kafaalo qaadayo walaalkii hadaaytu uu sheegay adduunko dhan wuxuu ku socdaa cilmi cunugaas wax baraysid bari waxbuu noqonayaa hadda waxaan idiin sheegay maadaama muddo dheer aan macallin iyo sheekh aan ahaa oo 40 sano ku dhowaad ma rumaysanaysaan waxa madaxda Soomaaliya dowladda Sheekh Shariif dowladda Xasan Sheekh iyo dowladdan dad oo meelo muhiim joogo mid walba ku soo wacaa sheekh adaa maadadaas ii dhigay sheekh xalqad oo aad ku haysay masaajidkaasi aan kitaabkaas aan ka dhamaystay adaa ii akhrinay sheekh nimankaas hadaa magacooda aan sheegay kulli waa wada garanaysaa marka waxaan la jeedaa markaas dadka waxay dhahan ma madaxweynenimo soo sharaxay waxaan dhahay madaxweynenimo maxaan soo sharaxay wax ka weynaaba heestaay dadka laakiin kuraastani waxaan fiirfiirinayaan nin in ubadkan khayrka badan inay ii duceeyaan oo nafteeda oo raaxo ku jirto oo waxna aan ka walwaleyn oo raaxo aan ku seexdo miyaa khayr badan mise habeen walba walwal iyo kaniin in lagu seexiyo oo waxa soo socdan aadan ogeyn wax kula haystana aysan jirin laga yaabo mararka qaarkood xitaa cid kale inay ku maamusho marka sidaan raaxadan qofkii raba walaalaha ay dhageysanayaan waxaan rabaa 3 qisan ku soo gabagabeynaya 3 qiso ayaan ku soo gabagabeynaya agoonta horta agoonta qofkii u diida xaqooda walaalkay magac ugu ceel mar kale Abduqaadir ilaahay khayr ku siiyo inaad al-mustaqiim kaalmayso gabdhahaasi aad wax ku darayso aniga waxaan rabaa dadka walaalaha inaan ugu bishaareeyo waxay tahay oo kaliya dadka maaragtay hanugu daydaano laakiin ilaahay amalkeena ilaahay ikhlaas ka dhigo mararka qaarkood aayadu waxa la tubdu sadaqaat oo tukhfuha sadaqada hadii la muujiyo iyo hadii la qariyo labadaba nicma ku jirto mararka qaarkood in la muujiyo ku fiican tahay dadka kale ku daysanayo hadii qofka istustusay ka ahayn
marka sadaqooyinka ugu weyntanaa ka mid ah waxaan saas u leenahay waxaan rabaa ani wiil halkan ku jiro oo hadhow gooni aan u arki doonaa si gooni lagu qoray ilmahoo dhan waa ilmahay gabdhahoo dhan waa gabdhahayga haddana nidaama la sameeyey hadaayta inta geelan kala hadlay nidaamkaas waxa waaye adoo ilmahoo dhan ku qoran oo u soo shaqaynayo uu ordaayo oo meel kasta u gelaayo ilaahay dartiis oo wax kale aan jirin laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura oo cidna aan wax ka rabin haddana cunugaas si gooni ah waxaan dhahay reer xasan uu ka tirsan yahay cunugaas marka wiiluu ahaa maanta waxaan rabaa marka in haddana haddii u leeyahay wiilkaas inaan ku daray gabar hadduu ilaah yidhaahdo $360 oo gabadhana 100 ka mid ah hadda inaan bixiyo 260 aan soo diro oo markaas sanadkaas ay ku haystaan insha Allah cabdirashiid aan kala sheekaysanaa gabadha waxaan rabaa in iyo wiilkiina isku sawiro hore aan u sii qaato waxaan rabaa marka walaalaha jooga oo iyagana intaysan wax kala qaadan iyo kuwa TV-ga iga fiirsanay 3 sheeko oo cajiib ah haddaan ka gaaran sheegay wada dejinaya hal sheeko waxa waaye nin ayaa isbitaal waxaa soo galay wiilkiis ilmaha u dhashay ilmihii dhakhtarka la keenay ilmahaasi disable waxaa loola jeedaa ilmo curyaan ah oo xubnahoo dhan madaxaas maahayn uu dhaqdhaqaajinayo iyo nolol ku jirta maahayn xubnahoo dhan ma shaqaynayaan aabba iyo hooyo habeen iyo maalin ee dul joogaan habeenkii yaa jooga aabbahaa jooga hooyadana maalintii haysaa waa cunuga keliya ay dhaleen iyadoo sheekada saas ku socoto ayaa maamadii maalin iyadoo joogtaa waxay aragtay qol ka soo horjeedo cunug kale ku jiro oo ilmo ah oo kan la da' ah ilmahaasi 2 neersi isku badbedelayso markaasaa maamadii waxay tiri aaway cunugan aabiis iyo hooyadiisa cunugan aabi iyo hooyuba leeyahay aniga aabaa isku badbedelinay waxma cid maba aragnaba hore iyo gadaal u socoto galayso oo ka baxayso maxay yiraahdeen mataqaanaa isbitaalka iyo neersiga waxay yiraahdeen ilmahan waalidkoodu waa dhintay aabi iyo hooyo ma laha inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun saas ma aha ilaa hadda waxaan sugaynaa raadinaynaa cid ka faala qaado maanta caawa siraan idin sheegaa oo anna aan wax ka arkay waxaa dhacday maamadii waxay sugtay ninkeeda intuu ka bedelay markuu yimid waxay dhaheen maamadii waxay dhahday aan tashano maxaa dhacay inta waxaa ku jira wiil agoon ah wiilkana la da'ah waa ilmo yar waa wiilka agoonka waa caafimaad qabaa dhaqdhaqaaqiisa waa full caafimaad laakiin aabbe iyo hooyo ma lahan ma kafaala qaadnaa xadiis ayaa jira qofkii kaaful yatiim sameeya ilaahay wuxuu gudayaa xawaa'ijtiisa ilaahay ma weydiisanaa wiilkeenna oo xubnihiisa oo dhan wada dansan wiilkan xubnihiisa inuu ilaahay ku furto wallaahi wuxuu dhahay hooyo khayr badanaa tahay haddaan saxiixaynaa markaasaa madaxdii u tegey way soo saxiixeen warqadii ala soo dhameeyey wiilkii way qaateen gurigay geysteen marba waxaa la jooga qofka isbitaalka ka maqan ileen mar hooyo intay joogtaa isagaa haayo marna way isku badbedeleen usbuuc kama soo wareegin wiilkii oo dhakhaatiirta dhaheen waa dhimanayaa xubnihiis waa dansan yihiin maskaxda keliya shaqaynayso wuxuu bilaabay inuu dhaqdhaqaaqo wuxuu bilaabay xubnihii caadi inay noqdaan wiilkii wuxuu noqday qof insaan oo caadi ah sheekadoo kooban labada wiil way isla koreen mataabanay noqdeen ilaa kan dambe mar dambe loo sheegay wiilkan inuu agoon ahaa laakiin walaalkiisa run inuusan ahayn laakiin walaalkiisuu noqday waa xaqiiqo waaye sababta waxaa nuujisay hooyadii maaragtay la nuujisay marka waa walaalkiisa oo run ah laakiin wuxuu u maleeyey in iyaga ay dhaleen laakiin markii dambaa loo sheegay uu weynaaday agoonaa in loo soo xambaaray waa kow laba ninaa telefoon riya lagu tusiyey telefoon aan riya lagu tusiyey wuu soo baraarugay telefoonka wuxuu leeyahay marka lambarkan wac u tag cimrada gee waa intaas waay wuxuu u maleeyay riya iska caadi ah wuu soo baraarugay wuxuu wacay ma laha maalintii haddana habeenkii kale lambarkiyaa loo soo qoray lambarkan wac ha u qaadan riyo markaa waa bariisato qofkan markuu kaa qabto u tag kaxee cumrada gee sheekada waa sacuudiga waa jidda waa ninkii haddana nin iska dhaqaalaysanoo maalqabeen u ahaa ma fiirin markii saddexaad habeenkii saddexaad uu arkay oo lagu adkeeyey waxaa la yidhi riya ha u qaadan waxaan xaqiiqo waayo dan weynaa kugu jirtee qofkaasi u tag kaxee cumrada gee
muxuu sameeyey marka waa baxay waxaan ula jeedaa subaxdii markii waagu bariyay telefoonka nambarkii wacay telefoonka qofkii magaciisa saddexaad ku qoran markaasaa wuxuu yidhi hebel raali adoo ah ma ii sheegi kartaa magacaaga saddexaad haa ugu dhahay qofka magaciisa saddexan uu sheegay wuxuu yidhi riyaan kugu arkay oo maxaa ah markuu sheegi karay aan imaado ii fasax adreeskiisii iyo guriga adreeskii uu siiyey meeshuu ugu tegey wuu ka furay xoraniyo waxaad samaysay wax weynaad samaysay ma ii sheegi kartaa waxaad samaysay riyada iyo sheekadii aan kuu sheegay oo maxay tahay riyada waxaa lay amray inaan cumro ku geeyo waxaana la yidhi hadda kaxee ilaahina dhaqaale waa i siiyey cumrada gee soona celi isla markaasna ninkaas noloshiisana kafaala qaad marka waxaan rabaa waxaad samaysay wuxuu dhahay waxbaan sameeyaa laakiin cid inay ogaato ma raba ilaahay iyo aniga iyo xaaskayga waxay ku tahay sir maya ilaahay subxaana wa tacaala aan kugu dhaarshiye ii sheeg qof culusaa tahay in cibaado lii amro inaan ku geeyo wax sahlan ma ah calaa kulli xaal wuxuu dhahay cid dariskayga aabbahoodii dhintay markaas kadib maalin ayaan waxaan maqlay inaysan haysan waxay cunaan maalintaas wixii ka dambeeyey waxaa go'aan ku gaaray mushaharkayga haaf in reerkayga aan siiyo haafna iyaga aan siiyo cid og ma lahan ilmahaasi agoonta aniga iyo waalidkaas maahine markaas kadib wuxuu yidhi marka iraac walaalo haddaan dhoofaynaa xaramkan ku geynayaa sidii ay u baxeen marka xaramkaa la aaday cibaadadii uu soo dhammaystay markii la soo baxay ninkii wuxuu leeyahay waa ninkii kafaalatu aytaamka samaynaya war hal mar noqon karaa oo maxaa haddaad ila noqon kartaa laakiin hal mar aan noqdo maxaa dhacay waxaan rabaa inaan soo macasalaameeyo kacbadii laba rakacna aan soo tukado aan ducaysto waan la soo noqday oo dhahay waayii hore waa ku sugayaa laba rakac tukaday oo aad u qurux badan oo aad u dhaadheer rukuuc qurux badan sujuudii ugu dambaysa markuu ku jiray aan waxaan arkay ninkii aan soo kacaynin maba ka soo kacaya sujuudi waa sugay markaan arkay sujuuddan inaysan caadi ahayn aan u tagay waxaan dhahay hebelow waa caadi ma tahay ma ila hadlaayo markaas kadib dadkii ila joogay waxay yiraahdeen amuusan nooleen markaasaan taabanay marka wuu dhacay meesha ku dhintay waa fadaa'isha ay leedahay kaafirul yatiim inuu ku dhimanayo khaatimo suuban markaasaa wuxuu waxaan ballan qaaday in isaga qoyskiisa iyo qoyskii kale aan kafaala qaado ilaahay subxaana wa tacaala khaatimo suuban uu ku dilay ninkaas anigana ilaahay ugu dilo qisooyinka agoonta way badan tahay waxaan ku soo gabagabeynayaa ilmo meel ku dabaalanayay ayaa ilmihii mid ka mid ah ayaa biyihii qarqiyey maamadiiyaa aragtay isagoo ilmihii orfanaayo aabbihii wuu orday wuu ka gaari waayey qolada iscaaftaa loo yeeray ilmihii marka waxaa la soo qaaday isagoo meyd ah waxaa loola cararay meeshii emergency care-ka ahayd qolkiyaa la geliyey dhakhaatiirtii emergency aa loo yeeray wax walbay ku sameeyeen cunugoo soo kaci waaya labadii waalid qolaa la geliyey aabbihii maamadii meeshii oohin ku bilaabeen markaas kadib waxaa jiro dhakhtar oo ugu dambayntii saxiixa warqadda dhimashada dhakhtarkiyaa la sugaayo iyagoo meesha ku murugaysan dhakhtarka la sugaayo dhakhtarkiyaa yimid marka dhakhtarkii markuu yimid ilmihii ayaa wuxuu yidhi dhakhaatiirta kale si fiican ma u baarteen haa waxay siiyeen garaafkay tusiyeen garaafku wuu istaagay wixii electronic ahaa oo dhan bis dhakhtarkii wuxuu yidhi let me double check aan double check ku sameeyo wuxuu akhriyay takhriirka oo dhan ilmaha waa dhinteen waxaan horta ilaaha wato ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan akhrinaa inuu yahay maaragtay qadiirun calaa kulli shay wax walba ilaahay wuu karaa dhakhtarkii ilmihii mar labaad waa dhakhtarkii ugu dambeeyey waa tijaabinayaa waa ku noqonayaa taataabashadii iyo xubnihiisii uu riixriixayay iyo qalab uu ku rakibay cunugii hal mar bab dhahay markaas kadib wuxuu bilaabay xubnihii iyo wadnihii inay wada shaqeeyaan dhakhaatiirta isku wacatay waxay dhaheen we cannot believe this qof rumaysan kara ma laha dhakhtar maxaa dhacay ma ogi dhahaani waxa dhacay aniga xitaa markaasaa dhakhtarka wuxuu yidhi wuxuu go'aansaday waxa dhacay ma ogiye waalidkiisa ha loo yeero waalidkaa loo yeedhi marka aabbihii wuu yimid wuxuu dhahay dhakhtarkii muddo oo 10 sano iyo dheeraad waxaan ka shaqaynaa howlahan waxaanoo kale weligeed ma dhicin qofka marka laygu yeero weligay waxaan saxiixaa warqaddii ugu dambaysay ma ii sheegi kartaa wax aad samaysay oo laga yaabo sir noqon karo dhakhtarka muslim ahaa oo ilaahay uu kula ogyahay aadna la sheergarayso markaasaa wuxuu sheegay si sir ah
agoon inuu ku kafaalo qaaday agoontaasna kafaaladeedu uu wado markaasuu yidhi taas waayuu dhahay marka waxaan ku soo gabagabeynayaa fursad waaye marka waxaan rabaa ganacsatada meesha joogta iyo walaalaha ani waa idiin bilaabay marka qaarkooda 360 haddaad bixi kartana hal qof waay sanadkii oo dhan waxaan rabaa cabdirashiidna waa la sheekaysanaya 2 dhakhtar ay balansan inaan la hadlo ay soo kormeeraan ay yimaadaan oo ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa anagana wixii oo duca ah aan u soo dirno oo ardada markaas ay ku bilaabaan inay check up ku sameeyaan hal dhakhtarna adeeraan u ahay waa takhasus uu leeyahay China ka yimid labadaba clinic ayaa meesha xamar muqdisho ugu furan waana kala hadlay waqtiga wixii oo dhan waxaan rabaa cabdirashiid inaan isku xiro hadduu ilaahay yiraahdo markaasi dhaqaatiirtaasi anaga wixii u baahdaan anaga soo direen laakiin iyaga check up in ilmaheena ku sameeyaan agoonta hadduu ilaahay yiraahdo hawshaasna ziyaado waaye marka 360 qofkii kari kara hal mar inuu bixiyo ama waxaan dhahnaa anaga qofkii kari kara inuu 3 jeer kala bixiyo qofkii kari kara 2 jeer uu kala bixiyo waxaan rabnaa hawshaasi reer muqdisho intii meesha nala joogto haaf hadaad qaadan lahayd 3 meelood hadaad qaadan lahayd kulli hadaad qaadan lahayd waxaan rabaa walaalaha ganacsatada meesha jooga in gacmo aan arko oo markaasi duco aan ku soo qatimo hadduu ilaahay yiraahdo